بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صلي وسلم على سيد الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين. ما بعد ولا ليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا الله قال قاحو إلهي سبحانه وتعالى هنو نحرستو إلهي سبحانه وتعالى هنو كان ميدمانتين إن شاء الله. الله سبحانه وتعالى وحان كبرينا إنو دباتضا إيو دبتا ومركاسي نكدو القاضة بإذن الله عز وجل. الله سبحانه وتعالى قفل بوحان وسن حنوك لا كقاضة، قفل بو دباتيسن دباتضا لا كقاضة، قفل بو مرقيسن إلهي سبحانه وتعالى مرقادة إيو حزنك الله كفيد إن شاء الله تعالى. ولا ليال سودو هذا إن شاء الله موقالك نوشر قرية نولا قرية وانكم عايسنتين إن شاء الله وحسوسين وكليا مركك ودولا ليال. كصلي حبيب كان النبي جينا عليه الصلاة والسلام، اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد. بسم الله. ولا ليال وحيدين سوقد بنا الريوين إن شاء الله تضبيه طبعا لحيتون ميلاسي قارية هدية الريوين كاسي كوريوت إن شاء الله وحيكوكو بشارين أيان إن النقوني ستقف سعادة فربضان كترة ونرول سعادة فرحات بضان سعيد نرول مركاسي قناع سنة ودقرانة إن شاء الله تعالى كوكو بشارين أيسا hadiyad aragtid. Walaal riid kood waxay tahay hadaad kariyootid kabo sarsare yani kabo dhaadheer gabaha dumarka ama kabo budbud oo kale oo kabo joogooda sareeyo laakiin midabkooda uu gaduudan yahay insha Allah ta'ala adoo la yiraahdo waxay kugu bishaareynaysaa nolol saacado farabadan leh oo raaxo badan. Riidada kale waxay ka leysaa walaal guri aadan garaneynin ayaa joogta gurigaasi laakiin waxa sameeyneysaa waad nadiifineysaa oo waad dhaqaysaa ama waad nadiifineysaa cabsi iyo walwal waxana ma dareemaysid oo caadi normal weeyaan dareenkaaga. Riidadaas waxay ku tilmaamaysaa insha Allah nolol saacado farabadan, nolol wanaagsan. Riidada kale waxa weeyaan adiga karinaya digir ayaad aragtay ama adigoo diyaarinaya afur ama fatoor ama soo quraac adigoo diyaarsanaya oo dadka u diyaarinaya ama diyaarsanaya oo faraxsan riyadaasi insha Allah nolol saacado badan oo degan oo xasilan insha Allah ta'ala oo nolol aad ku faraxsan tahay ayaad ku noolaanaysa. Riyada kale waxa weeyaan qaraabadaada oo ku yimid oo yaani marti ahaan kuugu imaatay oo marti soo reedid riyadaasi inay nolol saacado farabadan oo wanaagsan bay ku tilmaamaysaa insha Allah. Riyada kale waxaad aragtay nin aadan garanaynin oo ku shakansanaya adala macmacaan ku sheegaya oo markaasi de kula hadlaya riyadaasi insha Allah waa nolol saacada oo ku farxaysid oo farxad badan ku dareemaysid ayay ku tilmaamaysaa. Haweenayda laqabaa mooyada laqabaa haday aragto dooni qurux badan oo badda dhex jiifta ama meel kale taalla qurux badan laakiin insha Allah waxay kugu bashaaranaysaa noloshaada nolol degan oo saacado fara badan oo raaxo fara badan aad dareemaysid. Riyada kale adiga oo markaasi dulka yani ka soo saaraya dahab ama diamond ama lacag ama kayd yani riyadaasi idana nolol degan oo maal badan khayr badan ayay ku tilmaamaysaa. Riyada kale waxa weeyaan waa wanka ama iidaha ninkeeda oo midabkiisa bunni yahay oo kala riyo ku aragtay gabarna waa tahay yani gabar aan la guursan noloshaasi nolol saacado badan ayay ku tilmaamaysaa. Riyada kale waxa weeyaan qofta riyada ku jirta ama gabadha ayaa ama weynayda waxa ku riyootay yani silsilado ama asaawir dahab ah iyadoo xadaysa yani xaditaanka waad xadaysid riyo fiican weeyaan waxay ku tilmaamaysaa insha Allah ta'ala nolol saacado fara badan leh biidhin la caza wajal. Riyada kale walaalkaaga ka weyn oo nool ayaa riyo ku aragtay iyadoo loo geeyay riyadan inay tilmaamayso garab istaag in uu ku garab istaagayo oo ku kaalmeynayo haddana nolol saacado fara badan raaxo badan leh oo xasilan oo macaan badan ayay ku tilmaamaysaa. Riyada kale adigoo ku dhawaaqaya shahaadateenka ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuuluhu adigoo ku dhawaaqaya ayaad ku riyootay ayadoo taasi ay tahay mid wanaagsan haddana nolol saacado fara badan leh ayay kugu bishaaraynaysaa insha Allah. Adigoo iibsanaya khubs ama roodi riyo aad ku aragtay yani waxyaabaha burka laga dubo noocyadood kala duwan riyadaasi waa nolol ama saacado fara badan nolol saciid ah oo aad ku raaxaysanaysid ku faraxsan tahay ayay kugu bishaaraynaysaa insha Allah. Adigoo kaba cusub iibsanaya ayaad ku riyootay riyadaasi waa guur bay ka hadlaysaa haddana waxay ka hadlaysaa de guur farxad leh oo saciid ah oo aad ku raaxaysanaysid wad ku qanacsan tahay ayay ku tilmaamaysaa insha Allah. Waxaad aragtay gabadha ama hooyada xaamilada ah waxay aragtay gaari cad oo midabkiisu cad yahay iyadoo iibsanaysa ama arkaysa waxay ugu bishaaraynaysaa insha Allah nolol xasilan oo degan oo saacado farxad badan leh. Riyada kale waxa waa dhiiqada oo biyaha roobka ka timid oo dharka ka wasakhaynaysa riyadaasina aad bay u fiican tahay waxay ku tilmaamaysaa insha Allah tacaala nolol saacado fara badan leh oo raaxo fara badan leh oo saciid aad ku faraxsan tahay. Riyada kale ugu dambeysa waxay noqonaysaa insha Allah alaabta guriga sida armaajada ama kumidiinada ama asaasul bayt wax loo yaqaano oo kumbaleed ah ama kala duwan laakiin midabkooda uu cad yahay hadaa riyo ku aragtid insha Allah nolol saacado fara badan leh farxad fara badan leh ayay kugu bishaaraynaysaa biidhnillaah casa wajal. Walaalayaal intaan muuqaal mid kale mid ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa في أمان الله. السلام عليكم.